ciidamada oo ka tirsan ciidamada daraawishta koonfur galbeed Soomaaliya gaar ahaan ciidamada daraawishta degmada Walaweyn oo muddooyinkan tababar ugu soconaya degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta loo qabiyay dareeska lagu aqoonsaday ciidamada daraawishta koonfur galbeed Soomaaliya munaasabadan oo ay goob joog ahaayeen mas'uuliyiinta maamulka degmada Walaweyn oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Walaweyn taliyaha ururka ciidamadan Cali Juu iyo mas'uuliyiin kale gudoomiyaha degmada Walaweyn mudane maxamed siido abdirahmaan oo goobtaasi ka hadlay ayaa hadalo amaan iyo dhiirigelin u jeediyay ciidamada wuxuuna sheegay inay yihiin kuwa laga sugayo amniga nabadeynta iyo xasilinta degmada Walaweyn sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu si diiran ugu mahadceliyay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane abdicasiis xasan maxamed lafdi gareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka mudane saciid cali fiqi wuxuuna sheegay in la'aantood aanay waxba suurtageli lahayn marka hore imaad nagaana ilaahigiina abuurdi yaa imaad nagaana oo nin siirtu geli in geeg macnaha maal loo seen alxamdulillaah degmada Walaweyn weel dhito ciidan daraawiish oo koonfur galbeed ku tirsan taasoo macnaha si gaar ah uu ninka mahadnagaano oo si gaar ah ninka mahadnagaano madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed mudane abdicasiis xasan maxamed lafta gareen haddii us oo juhdi ingiliineen oo us amar us indhiibneen in suurta galfadni geeg inaa isan ciidan naga taan usi in sabab ah qofka lamaad un ku mahadnagaano maay waa gudoomiyaha dowlad goboleedka ee baarlamaanka dowlad goboleedka ee koonfur galbeed mudane cali saciid faqe iyo wasiiradii isin aragteen oo inta kooyeen oo inka horooyo wasiirka amniga dowlad goboleed koonfur galbeed mudane isaaq cali subuq wasiirka arrimaha gudaha maxamed abuukar cabdi aad iyo aad yaan mahadsanyaan dhammaan dowlad goboleed koonfur galbeed ee nin suurta geliyay in geeg una halno ciidan daraawiish oo deegaanka degmada Walaweyn lagu soo bii aad iyo aad yaan faraxsan qofkii fal dambiyeed deegaankan ku abuuraa ama safar hi ahaadoy ama qof deegaanka roogi ahaadoy inaa isin qabataan iyo lasuun ku baahin waajibaadka lasiin soo bii in shacabka siinka hunduraan iyo la rabo in shacabka siinka neebsadaan iyo la rabo in shacabka macna markii isin siin aragaan siinka farxaan iyo la rabo mal rabo inaa shacabka markii isin aragaan suun ku rooraan mal rabo geega lagu bilaabo waajibaad iyo siin saarin oo dowladeed waajib dowladeed iyo fuliyaasan geega lagu bilaabo ununa mayna saarin xuquuqdii ciidanka isin lahaayteen dowladda saarinteen dowlad aanay wakiil ku ah wakiil madaxweyne aanay aha oo dowlad goboleed koonfur galbeed wakiilkii madaxweynaha aanay aha xuquuqdii isin la taan aniga geeg siin ballan qaadee boqolkii boqol hala doontaa insha allah waa amarkii madaxweynaha waay amarkii gudoomiyaha baarlamaanka waay amarkii wasiiradii waay wasiirka amniga arrimaha gudaha Cabdi Qani Maxamed Xasan telefishinka koonfur galbeed Walaweyn.